madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka Soomaaliland dalyay dibadba ku hambalyeeyey sanad guurada soddonaad ee kasoo wareegtay. Madaxa bannaanida qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May oo ahayd markii aynu kala soo noqonay xornimadii naga halowday 1960-kii. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo la dareena shacabkiisa Soomaaliland wuxuu hambalyeeyey u dirayaa ciidamada qalabka sida la kasoo ku suurageliyay in qarankani soo danjirsado kuna tallaabsado nabadgelyada ama ay majaartaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu hambalyeeyey taalamada u diraya shacabiga qiimaha badan ee barba taagan qaranka Soomaaliland, heeganka u ah ilaalinta iyo sidoo kale jiritaanka dalkooda. Sanad guurada soddonaad ee kasoo wareegtay 18 May 1991 maalintii shirweynihii koowaad ee wax garadka jamhuuriyadda Soomaaliland isku yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer, ay u dhameeyeen madaxda dhaqan ee beelaha ku dhaqan Soomaaliland kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo in jamhuuriyadda Soomaaliland gaar isu taagto isla markaasina noqoto qaran ka madax bannaan dalkii la isku oran jiray jamhuuriyaddii Soomaaliya, iyadoo qarankan loo soo maray halkan dheer oo nafyamaal badan ay ku baabeen, kadibna aynu ku guuleysanay inuu la soo noqono xornimadeennii horraantii 1991-kii. Maantana aynu joognay 30 sano oo aynu ku tallaabsanay guulo kala duwan oo la gaadhay horumar weyn, nabadgelyo caga adag ku taagan, barwaaqo iyo sidoo kale badhaadhe qaranku ku naaloonayo. Waxa inoo suura gashay inaynu dabaaldegno 30 sano kadib mirihii aynu beeranay, iyadoo aynu hirgeliyeen waxyaabo badan oo ka dhicin Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Maragna aynu nooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. Mar labaad, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu hambalyeeyey u diray shacabka Soomaaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada Soomaajeestiyaasha ah ee ku sugan xuduudaha dalka, heegankuna ugu jira inay cadowga ka hirtiyaan Soomaadnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dambaalkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa ku saxeexnaa warbaahinta madaxtooyada Soomaaliland Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Saar, magaalada Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil Group.